dadkan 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 wada dhashe qabka wada shite dugsi wada gale daryeelkooda nololeed ku dadaalaye dadkan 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 wada dhashe qabka wada shite dugsi wada gale daryeelkooda nololeed waxaynu ku kala duwanahay xisbiyada aynu kala taageerno waxaynu ku kala duwanahay aragtida siyaasadda waxaynu ku kala duwanahay qabaailka laakiin kuma kala duwan jiritaanka Soomaaliland kuma kala aragti duwanin inaynu helo dal barwaaqo oo muwaadinku ku helo xuquuqdiisa muwaadin kuma kala duwanin inaynu helo dal nabad iyo xasilooni ka jirto xisbiyadana waxaa lagu gaadhayaa un helidda inta aynu kor ku soo sheegnay iyo in kale oo ka wanaagsan xisbiyaduna waxay ku kala aragti duwan yihiin un sidii loo gaari lahaa Soomaaliland barwaaqo mid jira xisbi diyaar u ah inuu dalkan hoos u dhigo mid waliba waxa uu raadinayaa Soomaaliland wanaagsan inkastoo sidii loo gaari lahaa lagu kala ra'yi duwan intii uu codaysay iyo intii ka codaysayba waxa uu yahay madaxweyne muhiim ah inuu wasiirka caafimaadka reerkiina noqdo waxaa muhiim ah inaad hesho goobo caafimaad muhiim maaha inuu wasiirka biyo ahaado reerkiina waxaa muhiim ah inaad hesho biyo hadallada iyo ficilada maanta taariikh unbaa ka hadha afka iyo inaan iska xumayn cadaawad aan jiriyo inaan dadka u horseedin isku dir iyo nacayb reeraha ka dhexeeya ayaan la abuuray dow badan oo dibadda iyo dalka gudihiisa joogaba waynu leenahay waxa ay had iyo jeer ku fikiraan sidii dagaallo iyo qalalaase laynooga dhex abuuri lahaa waxa ay ka naxaan wanaageenna waxna ay ku farxaan dhibteenna maanta oo kale waa maalmaha uu cadowgu ka faa'iidaysan karo ilaahay kama dhigay waxay maleegi karaan shirqoolo weli dadkeennu umay bislaan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda sidaa darteed si fudud ayaa laynoo kala dili karaa la iskuna keen diri karaa maanta oo kale dhammaanteen waa inaynu heegan gallaa dhammaanteen waxaynu saarannahay doon Soomaaliland layla haddii ay degtona cidnaynaga badbaadi mayso ma rabno dagaal sokeeye ma rabno wiil iyo abtigii oo culooba ma rabno gacal iyo sokeeye kala gurta Soomaaliland waxaa ka xumaada waxa ay ka xumaadeen dhammaanteen si gaar ahna waxaa saaran ciidanka inay ilaaliyaan amniga guud iyo ka gaar ahaaneed midnimo walaalnimo gobolnimo